ciidanka damdamiska Somaliland ayaa ku guuleystay daminta dab weyn oo ka kacay dab qaybiyaha korontada ee dabka u qaybiyay degmooyinka Maxamuud Haybo iyo Axmed Dagax ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ugu horreyn, khasaaraha dabkani waxaa ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada damdamiska ee Somaliland. Waa waxa dhacay dab aad u weyn baa dhacay, dabkaasi transformer aad u voltage badan baa gubtay. Isagoo gubtay wuxuu khatar geliyey 7 meherood oo ka dambeysay iyo 2 sandaqadood oo agtiisa. Waxaanu aad iyo aad khatar u geliyey, waxaa ilaahda kaalishida buu khatar geliyey. Markiina lagu yeedhay imika dabdamiska Hargeysa 4 meelood marka gurmanaa, taliska imika nagu timaadeen weyn, taliska maxaada Koodbuur, taliska Maxamuud Haybe iyo taliska Macalin Haaruun. Waxaan saa u yeelana in degmada ka dhacdo dabkaasi kooxda u dhow inay degdeg u soo gasho oo ay u soo gaaraan. Marka alxamdulillaah kooxdii Maxamuud Haybe degdeg u timid, kooxii kale waa isugu yeedhay, waan isugu tagnay xoogii, waxaan saarnay in dabkaasi meeshaan ugu tagnay inaanu ka faafin. Maxaa la yiraahdaa, meheradii baanu ka difaacnay, waxaan ka difaacnay batroolii, isagina waanu baktiinay. Taliyaha ciidanka damdamiska Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray guud ahaan darawallada marka ay ku jiraan u gurmashada meelaha gubatay iyo badbaadinta samata bixinta ciidamada damdamisku ay ku socdaan. Waana kan isagoo arrintaasi ka hadlay. Meesha masiibadu ka dhacdo, dadku way ka yaacan. Inagu Soomaali ahaan ama Soomaalad ahaan waynu ku soo yaacnaa. Meel aan tuubooyin kala marna ma helno, meel aan gaadhi joojina ma helno, meel aan ka shaqaynayna ma helno. Haddii ay qarax dhaco ama dabkaasi weynaado, dadku halis bay geliyaan. Marka waxaan fursad ka faa'iisanay dadweynuhu, markaan sii soconana wadada ha naloo baneeyo. Caawa in badan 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 baabuur badan baana xanibtay sii socotaa sii soconay. Dadweynahan moodaya inaan nagu soo habsaaminana, anagu 3 daqiiqo meel wala ku nimaadnaa. Waa haddii dariiqa naloo baneeyo. Waxaan baabuurtan idinka arkay. Hoonkan soo shideenno micnaato waa noo banaya jidka, meel waxaan ku soconaa halis aan ku soconaa amba dadba nabadgelinaynaa. Marka dadweynihi intay muraadaha dalacdaan, muraaduna waa madow, ayuu mobile iska sitaa, iska hadlaya, mama oga baabuurtani waxaa soo yaacaysa. Marka dadweynaha waxaan kula talinayaa, wixii markii aduu dabdhaco ha noo banayaan meesha. Agaasimaha guud ee ciidamada damdamiska ee Soomaaliland ayaa fariin adag u diray guud ahaanba shirkadaha leydhka, waxaana uu amar u soo jeediyey inay guud ahaanba baqtiyaan. Marka xarumaha guud ahaan shirkadahaasi loo soo sheego inuu dab halkaasi ka kacay, waana kan isagoo arrintaasi faahfaahin ka bixinaya. Uu sheegayey transmitterka weyn ee yaalay dabka qaybiya waxaa gudbay oo dhaafay short line. Dadweynihii goobta ku sugnaa waxay sheegayeen, markay dhiilada soo sheegayeen inay kontroolka u warramayeen, in short layr uu soo noqday. Short layrkaas aan ka warqabno dab qaybiyahan weyn ee ay dhigaan goobahaasi transporterka, dabna wuu qaybiyaa, hadday ciladii soo noqotona wuu iska jaraa. Sababta dabka dhalisay taasaa imika aan u badinaynaa xogtan hayno iyo wararkan hayno. Haddaba goobtii dee dab kaliyaati ma marayo, si aan ka warqabno shirkadaha layrka ee Hargeysa ka shaqeeya dalku aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Tusaale ahaan, imiga marka shirkadii transmitterka lahayd la hadasho ee kontroolku yidhaahdo goobta dabbaa ka dhacaya baktiya, isagii waabuu baktiyeyba. Haddana layn kaloo dabbaa meeshii maraya oo la odhanaya shirkad labaad baa leh, haddana tu saddexaad baa leh, haddana tu afraad baa leh. Marka ciidanka dabdamiska oo run ahaantii aad iyo aad u dhiira fayrmaanada, waxay mar walba halis ugu jiraan inay halistoodu ay naftooda ku waayaan gurmadka iyo samatabixinta ay bulshadooda iyo noloshooda ay ugu jiraan. Sidaa darteed shirkadaha layrka oo run ahaantii aanu muddo badan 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 arrintan kala hadlaynay wacyigelin ahaan, waxaan mar walba muxuu ahaa dee aan suurtagal noqonaynin in qof gurmadii uu naftiisii ku waayo layn layro meesha maraya. Oo run ahaantii dee xubnihii ciidanka way hagar baxayaan dadkii inay badbaadiyaan, hantidoodii inay badbaadiyaan. Haddaba waayo layn baa lagaa baktiyey, shirkad baa layrkeedii baktiisay, tii kale maxay yeeshay? Warba kama haysaba. Maalin dhaweed oo kale, imiga 2 toddobaad ka hor, waxaa dhacday in shirkad layr leh ay dadweynihii markay u tageen xafiiskii lagu yidhi maba shaqeyna jimcaha, waan la kulmay howlgalka anigaa hogaaminaya agaasimaha ahaan. Dee layrkiina waa 24 saacadood,
سيدي مركا سورتغل ونغنيسا إن لا يرهدو حفيز كي ماانتا مبا شغيني شغالين ويسيحدين دي الله يركينا وافري لا تنسى عدودو ديو بحيا ما لنتا سوك لمركا يمادين وحنكوري دي دينا مركا لا يرخي بغتية وما لنتا سيحان إنسان فسا حتين شغالو لا يركيز كبغتية حسايا شوحن آذياد إميقا هولغل كان عاووك لا هرقيس ويسيقات runahaanti hargeysa way sigatay waliba gaar ahaan degmooyinkaas way sigteen nolol farabadan baan u saameen la layrkaasi een hatta markii ciidanka dabdabiska ay baqtiyeen ay ku guuleysteen inay dabka xakameeyaan layrku si shidna wax halka dushayda taagnaa barkood ba hatta si bixinay electric shock marka een waxaan anigu aad iyo aad muddo shan sano kadib aan runahaanti daacabasho weyn oo la xiriirta ganacsatada layrk inay kor u qaadaan xirfadooda ee shaqaalahooda inay leenkooda leer halku maraya ay ka wafeejignaadaan inay gurmad heegan ay yeeshaan inay uniform yeeshaan in marka dabdamiska uu soo sheego yiraahdo halka mushkilad baa ka jirto dabba loo baxay gurmad ay idinkuna taga inay eeriyadii xakameeyaan ay baqtiyaan waxyaabaha soo dhan waa mas'uuliyad shirkada leerka saaran waliba waxa ka sii daran leerkiyo loo aabay yeelayno debuul yar la gelinayo maxaa la yiraahdaa dabakaaye yar ama cooshad yar oo meel ka shidan even xataa kaariyoonkii guurguurayba habeenkii leerkii loo talaalaya dee lacag unba la eegaya taasina nolosheenni iyo hantideenni ma badbaadinayso khasaaro iyagu ku noqonaya oo sidaan ka warqabno mar walba magay bixiyaan hanti bay bixiyaan dee cawad celin looma baahna in ka hortagaynu wada samayno baa loo baahan yahay maxamed faarax bile star tv hargeysa